دولد سومالي ايا قولة كشيغتي دقال كي يكولا جرتو كوحدة على الشباب وحانا دولد اي شيغتي إملتري أهان كوحدة اللوويقي ديغان نبادن لغا ساري تاني يمركي وبلاودي دقال كا ايا دو دولد اي شيغتي اني كي قولة ستي ديغان كترسن مامول كهير شبالي او الى اي دور ديغان اي شيغتي اني كسارتي كوحدة تان يمركي دقال كو وبلاودي وحا اي سيدو كلا دولد اي شيغتي ان على الشباب لغا حيري اكو نبادن او اي كولا هايين براها بلشدة dagaalkii ay baraha bulshada ku qaaday dawladda oo akoonada al-shabaabna ay baabisay akoona ay ku lahayd baraha internetka halkaas oo ay macluumaadkeeda ugu gudbi jirtay dadweynaha wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daawud Aweys ayaa waxa uu sheegay in kooxda al-shabaab sidoo kale laga xiray baraha akoono oo ay lahayd iyadoo sidoo kale akoonadaas ay lacag far badan ay ugu jireen kooxda al-shabaab ayna ku xayirtay dawladda Soomaaliya dhinaca kale wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dawladda Soomaaliya ay ka go'an tahay إن كوحدة على الشباب قبي أهم بأيك عرب ترتو قدهان صوماليا دقال كاسي جهوين كأولها وحاكم إذا جهادة لنا عن قالها قواريش توحي برشادة لحدة دكسة منجران دخل أورورين إسكو دفان ويساسو أهيد عن شعور شرع الدارها أيون العقب بعد أو إكا قاد جرين غان أحسا تدا قياسان العقاء يقاد جرين وحيو دي حيسي بقول مليون إلا بقول يكونتون مليون دولار كمرايكن كاه العقاء تاسي بقول كيبا كونتون وحيكسو قيري جرتي عاصمة مقدشو silo uriyamiyo dhaqaalaha qawaarishta dawladda Soomaaliya waxay diyaarisay istaraatiijiyad lagu uriyaminayo dhaqaalaha maaliyadeed ee qawaarishta argagixisada ah kaas oo dubdhaxadu waha inuu guuleysto qorshaha la dagaalanka maalgelinta qawaarishta hadaba dagaalka dhaqaalaha waxa uu ka mid ahaa saddexda jiho ee qawaarishta lala beegsaday bilihii ugu horeeyay ee dagaalka June ilaa iyo September 2022 dawladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabka waxay ku guuleysatay burburinta fariisimihii qawaarishta ay ku lahaayeen dowladka magaalada Muqdisho ay isugu jiray maxkamad beenaadyo xabsiyo dadka lagu cabsigelin jiray goobo lacagta baada ay ka urursan jireen iyo fariisimo ay ku dhuumanayeen maleeshiyaadkooda waxaa intaasi dheer in sirdoonka Soomaaliya uu soo afjaray shabakado badan qawaarishta dhinaca dhaqaalaha uu isticmaali jireen kuwaasoo isu ekeysiinayay nootooyoyin shirkado ganacsi dalaaliin iyo xubno shaqadoodu ay tahay inay xogta ganacsi la wadaagaan qawaarishta dekedda muqdisho waxay ahayd meelaha ay qawaarishta oo isticmaalayeen kooxaha aan soo sheegnay ay isku dayeen in ay soo marsiistaan waxyaabaha ay ku dhibaateeyaan shacabka soomaaliyeed laakiin sirdoonka soomaaliya habeen maalinba u taagan inuu ka hortago shirqoolada qawaarishta ayaa helay xogta alaabaha ku socday qawaarishta ka hor intaysan soo gaarin soomaaliya waxaana dawladdu ku guuleysatay in la qabto alaabtaasi iyo shabakadihii ka shaqeynayay fududeyntooda intaba ilaa iyo saddex shirkadood oo dabagal lagu ogaaday ayaa shaqooyinkoodii ku waayay kiiskaasi kooxaha qawaarishta ayaana ka quustay isku day kasta oo ay ku doonayeen inay kaga dhuuntaan indhaha ciidanka iyo shacabka soomaaliyeed bilo gudaheed qawaarishtu waxay weysay lacagihii faraha badneed ay qasabka uga qaadan jireen shacabka soomaaliyeed kadib markii dhammaan shacab iyo ganacsato ay u hoggaansameen amarka dowladda ee ahaa in la joojiyo ama baan loo hoggaansamin awaamiirta qawaarishta oo ah inay dhaqaale sharci daraa ay shacabka ka urursadaan xanuunka qawaarishta gaaray intaas kuma ekaanin ee waxa ay dawladdu xirtay 350 account bangi 405 nambaro telefoon iyo 18 xisaabo ganacsi oo ay lahaayeen qawaarishtu halkaasna ay dhex marsiisan jireen lacagaha baada tirada guud ee lacagaha laga xayiray koontada bangiyada koontooyinka ganacsiga iyo telefoonada gacanta waxay gaaraysaa 1,500,000 oo doolarka maraykanka dagaalka tooska ah ee dhinaca militariga dagaalka tooska ee lagu ciribtiray qawaarishta ayaa isna si qorshaysan oo hakad lahayn muddo sanad ka badan uga socda dhammaan dowlad goboleedyada dalka kaas oo saameyn xoog leh ku yeeshay qawaarishtii ku dhuumaalisan jirtay gobollada dalka dhulka badan ilaa iyo 1,000 kilomitir ayaa sanad gudihiisa looga ciribtiray qawaarishta waxaana intaas dheer in ka badan 120 isugu jira deegaano iyo degmooyin ayaa soo galay gacanta dowladda welina waxaa socda baaxsiga lagu hayo firxadka kooxda qawaarishta degmooyinka iyo deegaanada laga xoreeyay qawaarishta waxaa ka mid ah tusaale soo qaadan karnaa haddii aan gobol gobol u istaagno gobolka hiiraan waxaa laga xoreeyay 25 deegaan iyo magaalooyin isugu jira shabeelaha dhexe oo ka tirsan hirshabeelle waxaa laga xoreeyay 21 deegaan iyo magaalooyin isugu jira galgaduud waxaa laga xoreeyay 20 deegaan iyo magaalooyin isugu jira mudug waxaa la xoreeyay 25 deegaan iyo magaalooyin isugu jira shabeelaha hoose waxaa la xoreeyay 10 deegaan iyo magaalooyin isugu jira jubbaland waxaa la xoreeyay 20 deegaan iyo magaalooyin isugu jira howlgallada iyo dagaalada tooska ee sanad jirsaday waxaa sidoo kale lagu dilay 1,700 maleeshiyaad ah iyo horjoogayaal sare qawaarishta muhiim u ahaa kuwaasoo ka mid ahaa
لحال سوقي كوحدة عبد الله النذير وحان تيرادا جودة هرجوغياشا غاريسا كونتون يتضبو وحان لغو بربورية تضباطن يسد حسل لك او قوارج تفريسين واحد إيه اللي حدن سيدير شبكة دو نوعيه كالدوانو أبابلنا وحال لغي يابا حتى تيرادا لمشادة ايان كوشا ينكوني تضبو قلين تاسي كبادن تهي انتان وانتي عيسو أروريان لامها أمنقا دولة فدرال كي سوماليا وحاق دادك انو سويدين ايان محالو اركي واي غيريد قواريش تسو غيرتا لكن تاسو حجوابو اح حال حيسك دادك انا غيريدو وحي كورون تهي غير جيري يقف ادان اقون اولو لجيدو غيريدا كحونو حانو جساين تهي مدى كودو اي مدى قف قاد غرانيسو قواريش تو وحيسو دقال غليان عرور يو داد اي قلدين او ايجي والدين تو دا اي كالجرين اما انا وحيريرا للحين وحانا تاسكا سيداران مركي للايو دادكاس اي سو قلدين وحي غيري دو كاقريان دادكو دا سي حانون كو دا ان لو عركين تان اي مركي دقال كل قلجرة الشباب او كبلا ودي قدها دالكا ايا وحا الشباب اللي قلو ريقيد ديگان ندورا ايا دقموين كترسان قبلا دا دحي اي دالكا وحانا دوان لفيل ايا ان وجيق لبادة دقال كاكدان كا الشباب او كبلا ودو كو فرق لبيت سوماليا سيداد رحمة عليكينين مقدشو ويل كايغيو ها ايسو تري اسبتالاد مغالاد كويالا سومالي سودانيس كو بس الله اكبر ورما يقا تبالان لاميدا كو اركاي ابا متايا تربتا ميسا تبالة تايو الله إليه هبا اللبين سومالي سودانيس سومالي سودانيس هوسبيتال SSH بريمار وولاد وابنجي كولا سعودو بيسا كو هايي بيلا شاكو دي